iyadoo maalmihii ugu dambeeyay degmada Karaan ay ka dhacayeen falal amniga Lidka ah isla markaana dhac iyo boob ay kooxaha hubaysan u geysanayeen shacabka ku dhaqan halkaasii yeedilan ayaa waxa arimahaasi banaan bax looga soo horjeeday oo ka dhacay degmada Karaan ee gobolka Banaadir boqolaal dad ah ayaa ka soo qayb galay dibadbaxa ka dhacay degmadaasi iyadoona ay ka cabanayeen dhibaatooyinka kala gidisan ee kooxaha hubaysan ay ka geysanayeen degmada Karaan maalmihii ugu dambeeyay dibad baxa intii uu socday ayaa waxa kulan wada qaatay gudoomiyaha degmada Karaan saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya taliyaha ciidamada booliska iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo dawladda federaalka qayb ka ah waxaana kulanka intiisa badan lagu lafaguray arrimaha ku saabsan amni darida ku soo korortay degmada Karaan ee gobolka Banaadir intaa kadib waxa ay la hadleen mas'uuliyiinta degmada Karaan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda amniga shacabkii dibad baxa isugu soo baxay iyagoona ku baaqay in ay wax ka qabanayaan falalka amniga Lidka ku ah iyo kooxaha ka geysanaya halkaasii afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiaziz Ibrahim Xilibaan oo kula hadlay shacabka halkaasii ayaa waxa uu ugu baaqay in ay si degdeg ah wax ugu qabanayaan kooxaha falalka amni dare ka geysanaya degmada Karaan waxay laamaha amniga idinka ballan qaadeen waa shaqeynayaan laga bilaabo maanta mana la arki doono askari aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dariiqyada magaalada Muqdisho guud ahaan iyo degmada Karaan la dhexmari kara isaga iyo qorigiisa la dhexmari kara marka laga reebo taliska ciidanka booliska iyo taliska ciidanka nabadgelyada waxaan idin xaqiijinaynaa inay codsigiina soo gaarsiiyeen dadkii wakiilada idinka ahaa ee aan hor fadhinay muddada 2 saacadood ah dhibaatada aad tirsanaysaan waa naloo sheegay dawladduna waxay idinka ballan qaadaysaa inay wax ka qabanayso waxaan rabaa inaan hadalka ku soo gabagabeeyo oo ku wareejiyo jeneraal maalin markaa naloo dulqaato qoraxa taagantii sidoo kale gudoomiyaha degmada Karaan ayaa isaguna waxa uu tibaaxay in kooxaha falalka amni dare ka geysanaya degmada Karaan iyo sidoo kale ragga hubka ku sita degmadaasi ee iyagu aanan sidan dareeska ciidamada dawladda islamarkaana aan la shaqeyn ay halkaa ku toogan doonaan ciidamada isagoo intaa ku daray in howlgal ka dhana kooxahaasi haatan uu bilowday meel walba ay galaan laga bilaabo maanta waxaan ka filanaa dhammaanta inaan ka wada shaqeyn waxa waay askari qoray leh oo aan ka tirsanayn maamulka degmada iyo saldhigga booliska iyo hay'adda nabad sugidda degmada inaan lagu arki karin macawisle inaan lagu arki karin oo qorale oo jaad soo doontay nin shaqo aan loo soo dirin oo qoray ku soo dhex qaadi kara degmada ma jiro hay'adaha amniga waxay naga ballan qaadeen asigii qorigiisaba inay qaadi doonaan nin qorale dambool tuug dambo qorale Karaan kuma arki doontaan haddii ilaa yiraaho codsigana waa fulay waxaan idinku codsaynaa marka duura la gaaray in si nabadgelya loo kala isku soo wada duub howlgal ayaa waxay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya durbadiiba ay ka sameeyeen isla degmadaasi iyagoo ku soo qabqabtay tiro raga oo loogu shakisan yahay inay ka dambeeyeen falalka amniga Lidka ku ahaa degmadaasi inta badan ka dhacay Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekh iyo Star TV Muqdisho.